waxay iga yaabiyo oo aniga shaqsiyanteed waxa waaye in gabdhaha magaalada said u waasheen intaas leewa waxay iga qosliyeen in waa la tukaayo wallahi laba dhiig oo hadda la isticmaalo ma garanayo aniga haddii sahayn dhiigga bini'aadamka oo si dumarka oo kale ku dhaco kale waa iska caadi waa wax sharciyan sharci islaam iyo dhiigga xoolahood haddii nafsu haddii la baryay dhiig kama yimaado saas u fahmi karaa laakiin aniga aqoon uma leeyahay waa duu wax badan baa la arkayaa qof maalinka soo xubaa arkayaa la yaabo arinka labta waxay ugu dhimay subxaan rag gabadh dadka caado is cadaysay marka is cadaynta bilow tahay baan ogaaday maalin hore isaa waxaan arkay laba nin isdoo socda midna wuxuu raadinayaa kabtiisa midna wuxuu soo mid kabta uu raadinayo waxaa ahay mid kale labadooduna way isla raadinayaan midaas ayaa lagu yaabo gabdhaha waxaa dhihi lahaa fariinta oo diraa waxaa waaye faqiir waxa looma jiro waxa waaye waa la isku baahan yahay etoobiya dagaal mar dhow la geli rabnaa xataa lacagta intaa ka tagtay frii nooga dhiga bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabad ayay kulanays arag aboon daawaday meel kastoo dunida aad ka joogto halkani waa hiiraweyn midiya waxaad mar kale ku soo dhawaataa barnaamijkeennii toddobaadlaha ahaa ee hadyadda hiiraweyn dabcan mar qura ayaad xilliyadan iyo kale shaashadaha warbaahinta hiiraweyn ka daawataa barnaamijkeenna inagoo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada muqdisho hadba kooxda iyo qaybta aan la kulanno ku soo weydiinay noocyadii kala duwanaa su'aalaheenna toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa mid ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada waxaana weydiintii warbaahinta hiiraweyn iyo dadweynaha magaalada muqdisho ay u dhacday sida tan boqolkii boqol oo ku faraxsan ee su'aalaha la isweydiinayo maasha allah waayo dhallinyarada magaalada muqdishoad ka mid tahay muddooyinkan ugu dambeeyey maxay ahayd wixii kuugu yaabka badnaa ama kaa qosliyeed la kulantay aniga wallaahi waxyaaba badan oo igu yaabka badnaaba jiraan mafahamtay marka waxa waaye waxa igu yaab badnaa shiidka igu yaab badnaa ma fahamtay shiidka magaalada ka jira galabkii waagi hore waa soo bixi jiray shan door camalaa taleefkii dhex olaan jirtay hadda waxa waaye baaba waa ma fahminoo taleefkii eber waa ma fahminoo waakaas wax kale yaab kale ma jiro wallaahi maadaama shiidku ku saameeyey maalmo dhaweedna waxaa la yidhahay yaan faqiir la guursanin bal arrintaas sida iyaduna kuu saamaysa maya gabdhaha waxaa dhihi lahaa fariinta oo diraa waxa waaye faqiir waxa looma jiro waxa waaye waa la isku baahan yahay etoobiya dagaal mar dhow la geli rabnaa xataa lacagta intaa ka tagtiin frii nooga dhiga marka leejada haddaad taqaantiin guurka iyo afaraafar hala badi maa leedahay afaraafar hala badiya ubadku si ubataan su-aasha dadaadkana ku weydiinaya waa su-aal diiniya dabcan nabiyullaahi maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu dhalay saddex wiil magacyada wiilashii nebiga sheeg ibraahim cabdullaahi cabdiqaasim yaa umaleynaa iyo cabdiqaasim hambal iyo dabcan waad guulaysatay sidaad u aragta dareenkaaga waxaa ku faraxsanaa inaa ku guulaystay su-aalaha ila weydiiyey waaleeyahay lagu soo dhawaaday waakaas aad baad umaadsantahay kusoo dhawo barnaamijka hadyadda hiiraweyn iyo hiiraweyn media waa ku dhawaa walaal sidaad u aragtay inaad kusoo qayb gasho barnaamijka wallahi aadaa ugu faraxsanaha inaan kasoo qayb galo barnaamijka waayahay anaguna kusoo dhaweyna waxaad ka mid tahay dhallinyarada aan kula kulannay waddada muddooyinkan maxay ahayd wixii kuugu yaabka badnaa ama kaa qosiyeed la aragtay magaalada dhexdeeda waxaa igu yaab badnaa ee magaalkan igu khusuusiyey waxay tahay maalin horeysa waxaan arkay laba nin isdoo socdaa midna wuxuu raadinayaa kabtiisa midna wuxuu soo mid kabta uu raadinayo waxaa ahay mid kale labadooduna way isla raadinayan midaas aa lagu yaabo haddii lagu dhahdo dalka madaxweynaha lagaaga dhigay adiga 24 saacadood naftaada qura wuxuu qabo naftaada maxaad u qaban lahayd wallaahi inta uu madaxweyne wax dad u qaba lahaa uu qaba lahaa adiga naftaada oo keliya wuxuu qabo wallaahi naftiida aniga wax sas ee mu qaba lahayn waayo dadka bulshada waxaa awoodi kara inaa u sameeyo naftiida inaa horumariyo kale inaa meel ah hadda joogo meel ka sare inaa kale waayahay su-aasha toddobaadkan aa ku weydiinaya dabcan waa su-aal diiniya waxayna ku leedahay yaa horgeriyooday nebi aadam calayhi salaam iyo xaawo nebi aadan iyo xaawo yaa horgeriyooday nebi aadan yaa horgeriyooday xaawo mar kale fursadda ku siiyo su-aasha waxa ku odhanaysa yaa horgeriyooday nebi aadam calayhi salaam iyo xaawo nebi aadan hambalin kumaasan tahay
hambal iyo wad guuleysatay ka waran dareenkaaga? Wallahi dareenkii aad ugu faraxsanahay inaan guuleystay diidan, cos weligii soomaan guuleysan hadiid waayo. Su-aasha igu horeysa oo halkan laga weydiiyo aadan ugu faraxsanahay. Dhalinyarada magaalada Muqdishoad ka mid tahay, kahor su-aasheena intaana ku weydiinay, muddooyinkan ugu dambeeyay maxaa kaa yaabiyay amaad ku qusushad magaalada kudhex aragtay? Horta magaalada aniga waqti yar unbaan joogaa, muddo laba isbuucaan joogaa oo dhinaca Nairobi aan ka imaaday. Waxa ugu yaab badnaa aan arko hadda waqti cayiman unbaa joogaa, waxa ugu yaab badan ma arag. Halkii aad ka timid maxay ahayd sheekadii kugu qosolka badnayd aad kala kulantay? Halka aan ka imaaday sheekadii ugu qosolka badnayd waxay ahayd nin oo meeshaan Nairobi aan joognay, markaa sheeko kasta oo aada u yaab badan ay ahayd oo aada u qosol badan. Ninaa oo nimankaan gabmadooga gaalada ahaa, qamri uu jaanis ku helay, qamri badan waxaa waaye intuu cabay, qamriga calaqa intuu jaanis ku helay, intuu cabay aada ugu dhirgay waddada meel ka miduu. Marka waxaa waaye habeenka uu barxaday ninkan, marka maalintii dhan uu jiifay, habeenkii uu jiifay. Nin sarqaansan waa oo qad ka maqan. Marka ambalaansa u imaaday waa la qaaday isbitaalka, isbitaal Nairobi ka la geeyay. Ninkan markii isbitaalka nimanka dhaqaatiirta waxaa waaye waa ku howlgaleen, waa caafimaadkiisii wixii yaala fiiri. Ninkan kadib meer ku soo helay meeshaa joog maxaa waaye udhe aniga meeshaan maxaa haddii adigu xanuunsantahay adoo tabcaa waxaa la dhahay adoo inaa dhimata lagu mudaa isbitaalka lagu keenay. Marka isbitaalka dee lacagaan lagu keenay isbitaal qarash la'aan maahane, waa laga howlgala qarash la bixi. Aniga waa cabsanaya udhe waxaa bixi maahay. Marka waxay u yaab badnaa waxaas ahayd, marka waxa cajiib ay ahayd. Waa mahadsantahay su-aasheena toddobaadkana ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira laba dhiig oo xalaala, noocyada labada dhiig noo sheeg. Laba dhiig oo xalaal ah? Laba dhiig oo xalaal ah, mid waa midka xoolaha inuu yahay jeclahay, midka bini'aadamkana waa kale. Dhiigga bini'aadamku waa xaraan, laakiin waxaa jira laba dhiig oo xalaal ah in la cuno, la baneeyo, la ogol yahay. Laba dhiig oo xalaal ah. Mid waa midka xoolaha, waa midka kale may hal mid baa aqaanaa, waa midka xoolaha. Amaasanta isku daygaaga bal intaana su-aasheena toddobaadka ku weydiinin ka hor, muddooyinkan ugu dambeeyay magaalada aad ku nooshay Muqdisho, muxuu ahaa wixii kugu yaabka badnaa ama wixii kaa qosileed la kulantay? Waa wax badan baa la arkaya, qof maalin kasta waxba arkaya la yaabo. Aniga galabta waxay ugu dambeysay waxaan arkay gabadh dadka caado iscadaysay, marka iscadayntuna bilowd tahay baan ogaaday in la iska dayan ku waayin lahaa gabdhaha. Haddii lagu dhaahdo dalka madaxweynaha lagaaga dhigay 24 saacadood, naftaada qura wuxuu qabo? Naftaada maxaa ka maqan aad qaban lahayd? Nafteeda waxaa kama maqan, nafteeda marka waxaa mas-uuliyad baa saaran. Waxaa ka maqan mas-uuliyadda ay gudubto wey, waa intaa waayahay. Waad mahadsantahay su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa saddex maahmaahood oo ka bilaabma xaraf dhexe. Saddex maahmaahood Soomaaliya oo ka bilaabmanaya xaraf dhexe. In loo fikiro baahanta, waqti baa baahanta. Horta dhaqanka hore iyo maahmaahayi se isku tihi? Maahmaaha waan aqaanaa, de maahmaaha walba qisay leedahay marka la joogo. Maahmaaha saddex maahmaahood waan sheegi karaa oo kala duwan, laakiin saddex isku nooc oo isku xarafa in loo fikiro baahan tahay waqti la siiyo. Soomaalidu waxay dhihi jireen madal walba weedh leh, marka meel walba marka la joogo waxay leedahay weedh u gaara. Waa saas weeye. Waa mahadsantahay isku daygaaga. Shukran. Waayahay dadka magaalada ku noola ka mid tahay, muddooyinkan ugu dambeeyay ma jirta sheeko aad la yaabo ood magaalada kudhex aragtay ama kaa qoslisay? Waxyaabo badan, haa in badan, waxyaabo tiro badan oo aad la yaabto arkaysaa. Waxyaabaha aan minta magaalada ku noolaa ku arkay waxaa ka mid ah, hadda waxaanu joognaa kilomitr far soomaa skoys kilomitr nambar 4, gabar yar oo casaynaysa ku ayla yaab badna intaan wax ku arkay. Waxyaabo tiro badan oo kalena way jiraan, dabcaan sidii 500 qof oo faraxa ka dhacay bulsho iyadoo la joogo. Waxyaabo tiro badan oo waxa la soo koobi karo ma aha. Marka
ويديك كرتها وحابي كل واحد مكانه. بحكا غسليه مركز كل جاتها. يا. كل جا مركزها. بحكا غسليه. والله كل جا مركزها هاي. وحابي هروح عن قصة خصوصا. سنديه تجي وحابي عن قصة خصوصا. جواه غسلة. كل جا. خصوصا رأي. يا خصوصا كلام. خصوصا كوه غسل كبدنا الديوان كنا نلش هذا كجرتوا. بحيتا. شعيل قبران شعلا. وقتي هوري هذيك إلا طبعاً أما الباصص سنكور قبران شعلا يأكل وصل دعوة وأنا سارقنا يدو فويلة هاي وضو والله قبران قصة جعلك قبران والله ولا ليد وقت هوري هذا لكن هذا وحياة وحكاها يا لكن ده وقت الصدا في واحد أنا بدنا يسوق ركبت ملا شو يستيم مركا إن هذا هيسود صلنا واحد مشكلة وهذا تربى معهم ويحي والله صدا في صمة مركا واحد كوش أمي ودتها وحياة بقى عن كفر ح أما عن كسر حزوزته جوا تعال خلينا نحب نبي وقت كذا يا هذي الغرات دي بدو هلا سكوا ده تعلين ما أقولان لها مشكلة ملا واي بحط وين بس بحر المسكحة وصمة تاجر في تعال كلام نتكلم بدش هذا هو ما يا ما يا ما يا هذا هنا دوب هلا ما فرق مدوني وا وا يلا إيه وياه وان ما سنتها سو إيش أنا كويديني وحي تاني waxa jira laba nooc oo dhig ka mid ah halaal ah laba nooc oo dhig ka mid ah oo halaal ah magacyada labada nooc ee dhig halaasha waa qoydiin laba dhig oo heh oo halaal ah oo halaal ah oo yaani qofka ku yimaada miya waa laba shay oo dhig ka sameeyso waa la cunaa waana halaal ha dhiga dhiga binaadanka maya dhiga binaadanka xaraam waa sida loo yahay waa laba dhig oo halaal ah haye magacyada waa xoolaha la qashay dhigooda miya macna saas markaa wada مايا ما قرنا يعني والله والله لبدي حتى لا استعماله ما قرنا يعني حتى سهين دي قد بين أنا ك سيد مركو كله خد عو كله واسك عادي وحش رعينا وحش رعي إسلام يديك حوله دي حدي نفس ودي لبري دي كميمة ساس أو فهم كره لكن أنا أقول ملي أما سنت سكوت يعني كله كله ولا ما هذا ما سنت هاي كسر هو برامج كهدي دي هيروين هيروين ميديا هدي هذا كده سدوارك تنا تسوق مش برامج كه برامج كه معوار كهدي هذا كفر أحسن aad kamid tahay dhalinyarada magaalada magaalada inta dhex maraysay muddooyinka maxaa kugu yaabnaa ama ka qosliyay la kulanta waa ay qosliyay nin walaal oo tukaay nin walaal oo tukaay hadii lagu raad dalka madaxweynaha lagaaga dhigaa 49 gudahood naftaada qura wuxuu qabo naftaada waxaad qaban lahayd waxyaalo badan oo qabala aad iyo aad waa ka saar waxa kamid ah waxaa kamid a micnaha nafsadeedii micnaha waxay u baantaa suugila amr weli waxay ku faraxsan tahay maanta maxaa kaa maqan oo aad ka faa'iideysan lahayd marka xilka lagu dhigo aad iyo aad waxaa ka faa'iideysan lahay waddanka nacfi soo galaayo wixii ka baxaya in aad iyo aad micnaha awood dooqada dheer ya dooqada dheer ma dhisan lahay may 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 micnaha waxaa ku tala jir lahaa inaad bulshada wax wax weli naftaada qurad wax u qabanaysaa waana 24 saacadood xilliga madaxweyne lagaa dhigay naftaada maxaad u qaban lahayd وحيالا بدن وعتايلا دو غيال بدن عتايلا اي دي ادو كسا واي ما سنت شاشا كو دينا وحوي واحد شيكتا ميد كميدا اصحاب النبي قاعد كو غدوا اما 10 كا جند لوغو بشاري او قبي لبا دمر لبا غبدود او كو النبي غدلايا لبا غبدود النبي غدا او قبي وميد كميدا اصحاب تي 10 كا جند لوغو بشاري النبي قاعد دي صاحبه وهاين وحنا قبي لبا هبلود كميدا كو النبي مغيس اصحابي علي بن ابي طالب امي طبعا عثمان بن عفان حنظلي حنظلي ود قول سيدك ورن درينك هذا اجي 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 دو فرح سنه باكا ما سنه اجي اجي سنه هذا ما سنه كسو دو برامج كان دي هيروين هيروين ميديا هذا ودوه سوى ركتنا برامج في سوق بكشة وقف راح سنة برامج كانت سوق بكشة عاد كم تعرف اللي رادوا حبران اسمه قال هذا كل نول مدوين كانوا قدموا محاكاة يا بيا ما كانوا قصير يلا كلان تاني وحيا الله بدنا جيران أرد وحيقي يا بيو أنيا سيانتي ذو حواه إن قبلها مجالد وسيد واشين إنت سلوا قبلها قوات كيان ماي ماي كبدا هنا مقالدو حواي بروبلم بروبلم سجرمانو هنا ارك كبدا بدن او كدهيان ودودين كدو مريس عمل واحنا سي رقارني واحسي اوغو فايستان
oo magaalada soo bateen soo waxa soo ficino marka waa laga faa'iideysanayaa gabdhaha wax raadinaya haa soo rag badan arkay wax yaraad ka faa'iideysanayaan soo dadka duruufta ma laga faa'iideysto taas ma ficino marka keligaa tahay ma jira waxyaabo kaa qosliyood ku qosashaa haa kamida ala xasuusay xasuusaa mararka qaar marka wax oo saxsto camal oo ku qoslaa marka intaas waay xasuusta kuugu qosolka badan ee diiwaanka kuugu jirto maxay tahay xasuusta igu qosolka badan waxa waaye maxaa la lahaa hadda ma xasuusta laakiin wayahay su-aasha kuweydiina waxay tahay waxaad sheegtaa saddex maxmahood oo maxmahayaha soomaaliga oo xarafka xaa ka bilaabmaa xaa ka bilaabo haddaan isku dayo midda kowaad waxa waaye maxmahay xaa ka bilaabanaya kulligood saddex maxmahood oo xarafka xaa ka bilaabmaa wagaag dabcan waan rajaynayaa in badan oo idinka mid a in ay weli madaxa la sii ruuxayso sii daawashada barnaamijka kan dhammaaday in kaloo idinka idinka midna ay weli isweydiinayaan ka jawaabidda su-aalaha qaarkood oo idinku adkaaday halka qaar kalena su-aalo aad garanaysa inay ka jawaabeen saaxiibadii halka ka qaatay hadiyadda barnaamijka hadiyadda hiiraan weyn ee loogu talagalay barnaamijka toddobaadkankiisa barnaamijkankiisa iyo sidoo kale is-aragankiisa mid lamid a intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macamiil ku shuba nus dollar oo hel hal dhibic shan g b oo ay la socoto toddobaatan daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba hal dollar oo hel saddex g b oo ay la socoto boqol iyo afartan daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macamiil ku shuba laba dollar oo hel lix g b oo ay la socoto laba boqol iyo siddeetan daqiiqo iyo boqol fariin qoraaleed ku shuba shan dollar oo hel saddex iyo toban g b iyo bar oo ay la socoto lix boqol oo daqiiqo iyo laba boqol oo fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo toban dollar oo hel soddon g b oo ay la socoto kun iyo laba boqol oo daqiiqo iyo saddex boqol fariin qoraaleed ku shubo labaatan dollar oo hel toddobaatan g b oo ay la socoto laba kun iyo afar boqol oo daqiiqo iyo saddex boqol s m s sidoo kale macaamiil ku shubo konton dollar oo hel boqol iyo konton g b oo ay la socoto lix kun oo daqiiqo iyo saddex boqol s m s adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig hal eber hal afar gays airtime xidig laba boqol afar gays reseller xidig saddex boqol afar gays shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo